tartanka ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Togdheer ayaa waxa si rasmi ah looga daafuray degmada Haaji Xasan Geele ee loo yaqaan Baldhiga. Tartankan oo loogu magacdaray murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Dr. Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ee Ciro Kaaba ayaa waxa furitaankiisa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi waxaana ka mid ah degmooyin ka qayb galay tartankan ciyaaraha degmada Qoryaale, degmada Qorlugu, degmada Nasiye, degmada Baldhig iyo sidoo kale degmada Dhaqoshe iyo waliba degmada War Cabraan. Ugu horeynba waxaa tartankani ka warbixiyay afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Togdheer Cabdiweli Sambulul. Soo dhaweynaya marka hore lixda kooxood ee ka soo qayb galay koobka Cirra Cup ee aan ku qabanayna degmada Xaaj Xasan Geele ee Baldhig. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta ka socota xisbiga wadani ee heer qaran iyo heer gobol oo maanta xariga jirka u yimid aan koobkan xariga ka jirro degmada Baldhig. farxad gaar ah bay tahay maanta ilaal anigoo xisbigii wadani ku matelaya ilaal imaada degmadayda Xaaj Xasan Geele ku soo dhaweeyay xisbigii iyo degmooyinka ka qayb galaya marabaad waxa farxad ii ah garoonkii aan ku ciyaari jiray aanu barnaynay yaraantayadii ilaal maanta xariga jir ku sabayno oo aan ugu sabay ugu wanqalo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro sida ay wada ognahay degmada Xaaj Xasan Geele waa degmo facweyn ku abtirsata gobolka Togdheer waxay maanta diyaar u tahay inay ka qayb qaadato isbeddelka dalka ka socda hormuudna u noqoto waxaan mar labaad u mahadnaqayaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo koobka aan ugu magacdaray iyo guddoomiyaha xisbiga wadani oo naga ajiibay qorshihii aan ula tagnay waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa oo koobka si weyn abaabulkiisa uga qayb qaatay siyaasi Cabdu Axmed Caayir iyo odayaasha Manchester iyo London labada degba kala degan oo qayb la xaalad ka qaatay sidii koobkan u qabsoobi lahaa waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiqaadir Jeelani gudoomiye ku xigeenka xisbigaasi ee gobolka Togdheer Maxamed Caabi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer Axmed Afiire iyo waliba xogaya ku xigeenka xiriirka gobolada iyo degmooyinka Maxamuud Xasan Salebaan Dooba waxayna dardaaran iyo dhiirigelin siiyeen dhalinyarada ka soo qayb gashay tartankan loogu magacdaray murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani ee Ciro Kaaba. Waxaanu joognaa maanta degmadii Baldhig oo uu ka furmayo koobka Ramadaanta oo loogu qabanayo lix degmo oo ciyaari doona insha allah inta Ramadaantu socoto dhalinyarada ka kala timid degmooyinka waxaanu rajeynayaa insha allah inay si wanaagsan u ciyaaraan. Koobkan waxaa loogu talagalay oo loogu magacdaray musharaxa xisbiga wadani Ciro Cup xisbigaana maalgeliyey oo waxa weeyaan guud ahaan dalka oo dhan bay ka mid tahay koobkii iyo qalabkii sportska iyo ciyaarihii laga sameeyey. waxay muujinaysaa macnaynaysaa ee tilmaamaysaa sida xisbiga wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani ay waxa weeyaan dhalinyarada ahmiyad koowaad u siinayaan. maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa magaalada Baldhig haddii aan la yidhaahdo waxaanu ku qabanaynaa tartankii lixda koobood degmooyinka lixda degmo ee ka tirsan gobolka Togdheer sidii uu afhayeenka xisbigu sheegay Mr. Sumbul waxa weeyaan lixdaa kooxood maanta bisha ay tahay 24ka bisha saddexaad waxa weeyaan koobkan aan ku qabanaynaa halkan magaalada Baldhig degmadii weynada facweyneed ee Ballakhayr ilaahay la soo mahadleh marka waxay noo suuragalay inaan ku qabanno koobkii xisbiga wadani uu soo diyaariyey aan ugu macdaray musharaxa dhaartu harsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo lix degmo isku arkayaan oo gobolka Togdheer ka tirsan waxaan leeyahay insha allah tii badisaba waa teeni degmadii badisaba waa teeni ciyaar wanaag ha la muujiyo degenaan ha la muujiyo guddidii qabanqaabada Cabdiweli Sambul uu hormuud yahayna waan hambalyeenayaa hawl wacan bay qabteen isku soo dabareedeen degmooyinka oo dhan bay soo rareen hawsha ayaga qaabilay iyo hawsha cid kastoo ka qayb qaatayna waa u mahadnaqaya qurbajoog iyo qolqoljoogba. Ramadaan ay tahay 14 waxaa halkan degmadan Baldhig aan ku daafurnay kubaday wada ciyaarayaan lix degmo oo xisbiga wadani uu dhigay oo la yidhaaha Ciro Cup oo gobollada dalka oo dhan dhammaan ka wada socota. Se runtii degmooyinka waxaanu ka filaynaa ciyaar wanaag iyo inay si wacan oo hufan wada ciyaaraan. Kubaddana waxaa looga jeedaa waxa weeye dhalinyaraduna inay ku madadaalato
بالودي محيطه يو مقدرات كان هيك كعان اسمح قلك بالشدة يس برشدنا هيك غيب قادته حسب قلنا تسولي رجلنا يا هذا يجده بالشدة محيطه حسب قو ضلك ودونا يمرك وقعدت كل جاين وإن شاء الله تلاذ وقبتوين وسوع عنه رمريان وكمل بيتاي ما أنت نوح على قدها فريدك ما تبلدي سوى عنا وروح بدنا ويجلس عطا، إن أنا جونا سهرن تيا لرجلين تبان ونمي، وأنا كجم وكيلنا هاي مسؤولين تحس بيها، إن مشرح أحمد حوينة يقدوم يا حس بيها، تجمع ذا بلدي جنا سهرن تيا مرتكلين في عام بيسمى يسي، وحنا نوم هذا علنا إن رجل سوق من قبيه إن مرتقات كان. أيان لي عبد الله CBA TV مقالة برعو. ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121